بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أحسن كسر دواذا ورئيسي قارة ومانتا مرتين نوية هاي مدنة عبد الستار حسن علي وأنا اللي يرى وأبويها أنا هري وحب وسر شديد سفارة الصومالية وطن كنيكية سجايا تاريخي سنت بدل نشري دونا ما أمركي كبدا درع عبد الستار كارك تعيش عشرها برشلا ما ورئيسي بحيو وتفير كل دولة سفارة سيو وأكو مهدي عليا يعني عبد الستار مركو كسر ورئيسي كارك يستيف asxaabta SSTV waa maasintihiin aad u dhawahay waa idinka mahad celinaya way abstaro balinta ayna wareysi ugu gelin hore wareysiga oo xisaabiga shakhsiga waa daawaday waana laga yaabaa markii igu kala horeysay inkastoo ayna hore macaamil badan u lahayn in wareysiyadaas aan isku baranay dabeecadda waxaan jeclahay inaan ogaado taariikhda Cabdi Sattaar Xasan Cali qofka uu yahay inaad ii soo koobto barbaaridaadii ilaa iyo meesha ku soo barbaartay ilaa iyo shaqooyinkaa soo qabatay ilaa abtunow inta ka gaarto ii soo koobto Cabdi Sattaar Xasan Cali 1988 ayaa wuxuu ku dhashay Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada Awdheegle tuulo 8 kilometer u jirto Daarussalaam yiraahdo wuxuu ku soo barbaaray degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa soo barbaariyay siyaasi liiraado Maxamed Qanyar Afra oo siyaasiinta Soomaalida siyaasiinta ugu caansan ee kamid ahaa 2006 ayaan ka soo tagay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho markaas oo maxkamadda Islaamiga ee meesha nagala wareegtay waxaan ani iyo familkeygi aan u soo guurnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ilaa hadda xaruun iyo ah inta badanna wadanka xaaladiisi aadan ula socdaa markasta waan tagaa muddooyinkii u dambeeyeen waxaan u badnaa magaalada Garoobe ee caasimadda Puntland iyo magaalada Nairobi anoo kaalmeynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni laakiin aan toos ula shaqeynayn waxyaabo oo asiga markaa u baahan yahay oo siyaasad iyo amni aan ka taageeray marka Cabdi Sattaar waa nin noocaas ah way waxbarashadaadi maxaad ii sheegtay waxbarashadaydii dugsiga hoose waxaan ku soo bartay dugsiga hoose degmada Awdheegle tuulo 8 kilometer u jirta Daarussalaam Primary School yiraahdo dugsiga sare waxaan ku soo bartay degmada Dayniile kadib waxbarashadeedii caadiga ah waxaan maaragtay kasii watay magaalada Nairobi ee dalka Kenya markaan waxbarashada dhameystay waxaan ku biiray safaaradda Soomaalida dalka Kenya muddo 6 sano ayaan safaaradda ka shaqeynayay anoo kamid ahaa dhalinyaradii Maxamed Ali America la shaqeyn jirtay Jamaalna muddo kooban la shaqeeyay safiirka markuu ahaa intuu san wasiirka qorsheynta noqonin marka inta badanna siyaasadeedii waxaan ku dabaqaa dhinaca amniga maahmaah ayaa dhahaysa war heela tala helo marka macluumaadka wadanka dhinaca amniga aan aruuriya iyo waxyaabaha dhibku ku ah dadka Soomaalida safaaraddu waxa u qaabilsanaa xukeynta saddexaad ee safaaradda xukeynta labaadna mar aan noqday laakiin aad baan iskugu dhoobeen safiirka howlaha safaaradda ka socda dhan qof shaqaale ah oo banaanka ka jooga ma ahayn gudaha ma aragtay ugu jiray nin safiirka aad ugu dhowo xogogaal ah oo jaaliyadda Soomaalida dalka Kenya aad u taqaano mararka qaar hata waxaan aadi jirnay dhadhaab si aan qaxootiga meesha jooga raashinka UNHCR ta isiinaysa aan ugu soo kontroolno marka dadka Soomaalidaan aadan u dhex jirnay aadan ula shaqeyn jirnay sida media aad ka arki jirteen waxa dadka dhalinyarada safaaradda joogta shaqaalaha aad u shaqeyn jiray laakiin inta badan safiirka bay dadka arki jireen asigaana meesha madaxda ka ahaa aan ugu dambeeyay shaqooyinka way arstaan waxa sheegtay in Allah uu siyaasiga caanka ahaa Maxamed Qanyar Afrax oo ku soo barbaaray waxaad iga sheegi kartaa shakhsiyadda siyaasiga ee aan la haysto Maxamed Qanyar Afrax wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo waxaad ka garan kartaa kobcintii uu isoo kobciyay siyaasadiisi waxay ku saleysnayd xog iyo information inta badan siyaasiyiinta Soomaalida hadda joogto waa ardaydiisi
سيدا شريف حسن شيخ آدم عبد محمد دحلو دكدير مصطفى شيخ علي دحلو جنرال عبد الله جافو محمود جنرال عبد الله حسن بريسي حد كترسان بوليس كصوماليا دات فربضن عيا كفر عمي محمد قيار أفرا وعد سياسة صومالي دا قالن آد وحوغن كقاطة مركا نن وحو أها سياسة دي سي كدبق نيت وحيابها كصعبة شعبك لحديسة gaar ahaan dhinaca amniga waxyaabaha dhibaaya wadanka iyo waxyaabaha wadanka soo galaayo oo internationalka ay fulinayeen in control u aha inta badan isagii iyo dawladda Ethiopia aad u dagaalamay jireen ma aheen hoggaamiye kooxeed la macaamili jiray dawladda Ethiopia laakiin sidaan ka warhayno ama taariikhdan ku hayno intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay oo kamid ah hoggaamiye kooxeed oo weyn ee aad ka looga yeeqay magaalada Muqdisho adiga wax saameyn uu ka soo gaartay maadaama uu isaga la nooleeyay isagu ku soo barbaariyay nin weyn oo xaafadana laga yaabo inay xireeyeen wali hadaan ilaahay xaafad kale isagu markaas xukumayay markay magaalada Muqdisho ee hoggaamiyeyaasha kala duwan u xirxirnay wax adiga maxaa saameyn uu ka soo gaaray maadaama uu ahaa nin noocaas wallahi inta badan ani marka la joogay horta eedaday aabahay la dhalatay eedaday aabahay la dhalatay baaruur u dhashay haaskiisa ahayd eedidaadana markii ay ku barbaarinaysay waxay kugu barbaarinay guriga odaygeedii marka odayga aniga aad baan isku dhobeen heer waxaan gaarsiisanaa taleefoonadiisa aniga aan gacanta ku qabto aan ka jawaabo koolasha oo markii ajnabiga ay soo wacaan dadka Soomaalida siyaasiinta ay soo wacaan aan la hadlo markuu asiga mashquulsan yahay shaqooyinkiisa qaar oo siyaasadda ku saabsan aniga inaan qabto heer noocaasan gaarsiisana taasaan ii sahashay siyaasadda Soomaaliya in aan anoon qalli dhin iskeygii u soo galo anoo kaashanaya khibradeedii iyo macalinkii aan la joogi jiray dhinaca amniga markaan mida fiirino amnigu dabcan waa qeybo badan yahay isagaana maanta inta badan ka hadli doonaa horena waa laga yaabaa inuu mararka lagoo ma hadashay wallaahi amniga aqoonta aan u leeyahay waxaa ka mid ah 2002 ayaan internationalka iyo dadka Soomaalida si hoose ah ugu sheegnay in dalka Soomaaliya ay joogaan muhaajiriin ajnabi ah oo adduunyada ay raadinayso wanted ah soo galeen waddanka Soomaaliya oo ka mid ahaa Fasuul Cabdalla, Saalax Cali Dabhaan iyo dad fara badan oo Pakistan jaamacad uu soo baxay oo Aadan Haashi Ciiro ka mid ahaa, Ibrahim Haaji Jaama, Ibrahim Afqaan ka mid ahaa, ayagoo magaalada Hargeysa laga soo raacdeystay. Ibrahim Afqaan waxay magan u noqdeen Aadan Haashi Ciiro. Markaasaan ogeen Soomaaliya in ay soo galeen dad muhaajiriin ah oo ajnabi ah oo adduunka ay raadinayaan. Marka anoo maaragtay wixii sii falanqeynayay falanqeyntiina maaragtay igu sii fogaatay waxaan arkay mu'askaraad xarumo dadka dhalinyarada Soomaalida lagu tababaro inay sameeyeen kooxdaas xilligaas Soomaaliya soo gashay. Toosaan u sheegnay isbahaysi waxaan dhisnay magaalada Muqdisho ka dhisnay la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda la yiraahdo. Waxaan sheegnay Soomaaliya inay joogaan dad suurtagal ah inay isqarxinayaan 2006 aan sheegnay dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho si baa fikir kala loogu shubay liiri diintii Islaamka lagu soo duulayaa koox ashaati li dirir ah ayaa magaalada Muqdisho iska awaawulaysa 9 xubnood ah oo hoggaamiye kooxeed ah. Annakana awoodan midaynaynay, dadku waxay arkayeen 9 xubnood laakiin dad civil society ah oo aqoonyahanna ah oo bulshada saameyn ku leh way ka mid ahaayeen fikirkaas in dalka aan Soomaaliya liraado in aysan soo gelin ururkii Al-Qaeda oo markaas joogay Afghanistan.
دوانا قد بقاتين أشات اللي در يوحاسين ودهن كأذون ددويني بانولك عيي قود أهان كونفورت برتمها سوماليا وحلو ريكتي محاكيمتي إسلامي وهو قامنا أيو شيخ شريف شيخ أحمد وحيا أباها حسوستي دي ولي كبو حيس وحاكم ده سيديد إتوانكي فبروري لبضكون إيو لحدي شيخ شريف oo qabaha jihadistiyaasha xiran oo dabajeex wata qoriga leena dabajeexa ah waxaan noo soo fuulay kulliyada jaalisiyad asoo xiran amaamada dadal soo xiran marka de baxakiimtu way naga adkaatay anaga waa iska soo baxnay oo dambeen maxakiimti waxay weerartay dawladdi sharciiga ahayd joogtay magaalada baydhabo oo hoggaaminay abdullahi yusuf ahmed سيدي دالك سومالي وحيكو سوغالين سودون كون او ايدم اتوبيان اه او ان كاميد اهين هول غال كاميدو افريكا ماشو كبلاو دالك اسلاميين سوماليا اي انترناشنال كوميونيتي سيدا سي اسو جيتا ميسي مانتانا واهينا وحي لغا دحالي وي افيرين مرتا سواليا إلي واحد كده بحاجة كده وركع الشباب وحب بدل ما راح أركض دولي دينين لها ما سوي لها الشباب مو بقول ما دا بقول لا دا وحنا هني كعيد بتر لها أما وضعك كسر لها أما ما رحتي سوي الرد على ما لها سكر هذا اللي جو وحا ملاحظ أنت بدل يكبر ولا يان يعني حرين يان تلك سومالي ملاحظ عند دولي كمها إلا يهدر واحد مدة مدحوينا والضمرك وطبيعي وحاق فيه ركو أذية مالي أنا أمر وحرية بيدو قبصة حلو لا أتكان لأي أسمد أشوف الشباب وحلو أتكان لأي هاي قرت شيخ شريف شيخ أحمد وهو أحا محاكيمة إسلامي قنينك مدحو أحا وحبو قبطي لكن وسي بذير شباب كي وسيب بغيه ويسي كبئين مارك هوري عبد الله يوسف شباب كا فيري عجين كمارك قبلها اي قصايان وحي كدران وحيابا او قميرين اي وسيب بغيين اي شيخ شريف مركو مدحوين النقضة شباب كي لوسي كبئي لكن ايريد او كشقيو او قصاري سبب تحاوى اللي يردي أو على غبرة رجية خفكي إن كسري ومحاكمتي إسلامية ما لاحظ كأها أمرت نقضي عبد الله يوسف أنا هرو أشعري الله أنا حريسته وها مرتد كأه وكرسي قفك معه مرك على يدي مسك هذا على قصي حضي والسي كبعي وها كلام ميرمي محاكمتي على الشباب قيب كم إذا محاكيم توحين نقضي حزب الإسلام أروه لي رضو شهاسن دائر أو يسوقا مناي قيبنا شباب عادي نقضي مرك حزب الإسلام انتو تصودق على المي حسن دائر أو يسوق شيخ شريف دب تاقل ومدحوين نمد أدا لغا قاتي قد دا دعسن أيا وحو سي حوق أقوب بيه أروك على الشباب سيدي شباب كوبتي شيخ شريف شباب كسي كردي لكن إيريد وكشقيه وهو يرى أن ذاتك أسيق غرانا يهدي سوغلان انتليجنسي أحان نبت سوغيت أحان وكور قوي إساقو كاشانا ذاتك مركز لا شقينا وكمد أحمد معلم فقي ووزيرك أمني قال مدوكسون نقضى مردو إسكاسل مركز أفرت سنة شيخ شريف ويسي كوبعيم حسن شيخ محمود وقت يسي اللي سوى قاري مركو كولي يستي لابن كون إيو اللوي طبان كين حسن شيخ محمود وهو إسكا نن أرد بلشاد الرئيد كا دي نن أرداي دي سي وحكا فهمي واي شيخ شريف شيخ أحمد محو حسن شيخ محمود أرد بلشاد الرئيد كا وكا فهمي كرا حسن شيخ نمركاس تالين بتسوقو إسكا سميه international community la iska update kareyna ayadoo aan ognahay international ka inay u joogan howlgalka argaysla dagaalanka ururka midowga afrika magaca amisom liraado
ay ku joogan Soomaaliya in dawladda Soomaaliya ba argagax la dagaalan iyo waxaas aanba kala shaqeynayn midowga Afrika ayaa kala shaqeeyay la dagaalanka ururka Al Shabaab dawladda Mareykanka iyo dawladda Ingiriiska marka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Hassan Sheikh Mahmoud oo wixii yaqaanay magaalada Muqdisho joogay waa xilka kala wareegay Hassan Sheikh Mahmoud Farmaajo oo bil ka hor wadanka soo galay bila u dhaxeys markuu madaxweyne noqonayay markuu guuleystay iyo markuu wadanka soo galay waa xasuustaa diyaarad African Express Airways oo Nairobi ka imaato kasoo degay Farmaajo bil ka dib madaxweynaha Soomaaliya noqon markii dadkii gudaha joogay oo waxaan ku dhex jiray Abkari waaye Farmaajo diaspora oo Mareykan ka imaaday iyo shabaab shabaabkii Abu Qosley markii liidii Farmaajo madaxweyne noqday waxay badheen waaba iskaga dheeldheelayna sida caruurta amal dheeldheeshiya ilaa waxaa lagu soo gaaray maanta la joogo ilaa dekedda magaalada Muqdisho ay lacag ka qaataan waaba iska baashaalayaan shabaabka afar sano Farmaajo madaxweyne ah ayagii yaabay ba Qosley marka wadankaas meesha maanta uu taagan yahay nuuro waxaa la rabaa meel uu si dhaqaaqo waxa aad ila yeelanayso wareysi oo is-xog wareysi waay mooye wareysi oo caadi ah ila yeelanayso ma ah dadkuna waa inay saas u fahmaan laakiin marka aad neego Xasan Sheikh Maxamuud ama Sheikh Sharif aan kasoo bilowna sida aad u baad sheegtay ama halka wixii taa waa aragtidaada aad qabto aad noo sheegtay in shabaabku wax ku sii daray laakiin ereyadii markaas isagoo xukumay magaalada Muqdisho ay ugu weyneyd Sharif baa ka saara la yidhahda nimankaas goobo kaloo fara badanna uu ka qabsaday Xasan isagana inkastoo in badan kasii qabsaday oo kale waxaa la yidhahdaa xildhibaanadu si caadi ah ayay dhulka u mari jireen ilaa bay dhowo marka ay Muqdisho ka soo tagaan hadda maxaa abdullahi Farmaajo shanta sano uu joogayna afgooyi iyo xabar baan la isugu yaa dhulka la mari karay sida ay dadku sheegaan ama xogaha amniga inta badan lagu sheegay arrimuhu sidaa ma u jiraan marka aad qiimeyso in teeramka teeramka ka dambeeyey dhinaca amniga ama kobaca Al-Shabaab uu ka badan yahay xilligii horey shantii sano la soo dhaafay kobaca Shabaabka waa sii fiday waxay ku sii darsadeen maaliyad badan lacag badan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho tusaale baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya waqtigiisi la soo dhaafay baarlamaankan hadda joogo iyo tobnaad bedelay toddobaatan iyo laba xilliban ayaa mushaarkooda waxay ka bixinaysay canshuur la siinayo ururka Al-Shabaab toddobaatan iyo laba xilliban oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan mushaarkoodii waxay ka siinaysay tobnaad $300 mushaarkooda ka siinaya mushaarka xilibaanka waa $3,700 qof ka tirsan guddiga amniga baarlamaanka tobnaad oo aan sabab asiga naftiisa aan u baqayo aan u sheegayn ayaa lacagta loo dhiibay $72 xilibaan ayaa waxay bixinaysay $300 bishii qof isla baarlamaanka ka mid ah loo dhiibay baarlamaan maba aha caadi ah qof guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxay labaan isaguna xagga geenay isagana wuxuu u gudbinayaa ururka Al-Shabaab toddobaatkan laba xilibaan oo anshuur bixiyaal ah ayaa baarlamaanka tobnaad ku jirtay anoo taa la yaaban nuurow anoo taa la yaaban doorashadii baarlamaankan hadda 11-aad socota markay bilaabanaysay jornaal waxaa wareysi siiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Umar Kiile wuxuu yiri baarlamaanka soo socday 11-aad ee Soomaaliya shabaab waxay fursad u helay inay soo galaan saddex xilibaan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan iyo hal xilibaan oo Daacisha baarlamaankan hadda joog ku jirta saddex xilibaan oo Al-Shabaab ka tirsan
ay hal xilbaan oo daacish ah oo South Africa ka imaaday ah baarlamaankan ku jirta hadda joog bara afar xilbaan oo saddex shoo jeen midda uu senator yahay ma senator ba ka shoo daacish maya xilbaanka daacish waa senator aan dhahay xilbaanka daacishka South Africa ka imaaday waa senator magciisa daarabto ku sheegi kara walow aan dhagaha shacabka aanan u ficneen maya ii sheegada cadeyn saddex xilbaan oo al shabaab ah ee hal xilbaan oo daacish ah ka mid ah baarlamaanka hadda jira way ii sheegay gacayada maya ku sheegi kara sababtan ku sheegi karna ku sheega hay'adaha amniga oo shahaadooyinka warqadaha ay ka qaadanayaan CID-da hadayba soo fasaxeen ay warqada CID inaysan dambi lahayn loo soo fasaxay la soo sii ay soo tartameen ani institution ma ii dhigay oo ii dhisan mise maxkamadaan hadda saddex shabaab yihiin midna uu daacish yahay oo baarlamaanka laga saaqay ka mid yihiin shakhsiyana uu ogaad kan daacish wuxuu ku jiraa wuxuu ka soo galay degmada Baraw degmada Baraw ee gobolka Shabeellaha Hoose deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed uu ka soo galay midka daacishka ha marka South Africa ka yimid way taas lafteeda tilmaan kale waxaad ii sheegtaa ninkaas ma senator ba mise waa waa xildhibaan golaha shacabka golaha shacabka ha okay saddexdan shabaabka maqaar ba aqalka sare ka mid ah hala aqalka sare ka mid ah saddexdan waa aqalka hoose afar waa nambarka nambarka ii gaadi kan baraba ka yimid xag yar aye waxaa soo haray soomaa saddex kale saddex kale ha halaas aqalka sare hala aqalka sare ha labana waa aqalka hoose ha laakiin abdistar waxaan waa xog amni xogta amniguna waa arrin xasaasiyad leh waliba hay'adda aan ka hadlayno waa hay'addii ugu sarreysay dhinaca dastuurka iyo sharci dejinta waddanka Soomaaliya waa baarlamaanka golihii baarlamaanka in aad leedahay saddex xubnood ama afar xubnood oo daacish iyo shabaab u qaybsan baa ku jira arrintaas arrin sahlan maaha hore waxaad igu sheegaysaa baarlamaankii tobnaad toddobaatan iyo saddex xildhibaan mise toddobaatan iyo laba xildhibaan inay mushaarkooda toos canshuurta ah shabaab uga bixinayaan min saddex boqol oo dolar ay bixinayaan sidaa ma ha way xogahaasi hay-adaha amniga soomaaliya ma sheegaan sababta maxay tahay adigu aad u ogaatay hay-adaha amniguna ay ogaa waayeen hay-adaha amniga soomaaliya dadka ay xogta kala kaashadaan aaba ka mida dad al-shabaab ka soo goostay kuwaasaaba xogta u keen tusaale fahad yaasiin markuu taliyaha nabadsugid ahaa qaybta dabagalka sirdoonka niisa zakariya nin la yiraahdaa haystay oo amniyaadka al-shabaab madax ka ah oo mareexaan ah farmaajo ku cida dadkii la iska ilaalinayay hadday xogta gacanta noogu hayaan xogta see loo caddayn karaa nin amniyaadka al-shabaab madax ka soo noqda haddana niise kuu joogo xogtiiba niiseba xogtii gacanta waxaa ugu haysa al-shabaab ma taqaana sababta cabdalla cabdalla talii ku-xigeenkii nabad sugid niise loogu saaray oo fahad yaasin ugu saaray farmaajo markuu imaaday dad shabaab ah oo farmaajo ku xiran ayaa magaalada Muqdisho soo galay hay-adii nabad sugidda la wareegay wixii uu madaxweynaha u gudbiyey Cabdalla Cabdalla uu yiri A B C D dadkaana soo galaniisa ay madaxweynuhu ka saar waa dambiiliyaad markaasaa dhiri adaa laga saaraa darajooyinka tawaa laga rafay siduu markaas waddanka uu soo cararay waa ka maqan yahay wuxuu ku nool yahay dalka Jabuuti iyo dalka Imaaraadka Carabta hay-addii nabad sugidda qaranka madaxdeedii haddii loogu saarayo xafiiskii in ay sheegeen al-shabaab qofka shacabka caadiga ama siyaasiga ama cabdisataar ama farsad fasiraad ma ku siin karaa adaa ku weydiina laakiin dhinaca ka eegto cabdisataar xogtan waa xog halisteeda leh inta xildhibaano shabaab ay filahaagiisa fadhiyaan amnigu ma degay waa ogtahay hadda xildhibaanadu markii la dhaarinayay ugu dambeysay ayaa dhaahdo
horay waxa ka inoo ogeyn oo walaal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dilay arintu meel halis ay gaaraysaa hadii shabaab ay baarlamaanka iyo daacish iyo qolweynaha la garan ka mid yihiin arintaas xogtaas marka aad shaha hadii hay'adaha amniga baad ku tumaysay in shabaab yihiin ama ay gacansar leeyihiin oo waraaqihii CID-da la soo siinayo oo la soo fasaxay adigu muwaadin Soomaaliyeed baad tahay mas'uuliyad baa ka saaran dadka amnigiisa inaad wax aad ogtahay u sheegto iyee sa sax ahayn laakidaado hebel iyo hebel xogtooda sidaas iyo sidaas aan ku yeelay qoladaas ay la shaqeeyeen. Intay tagaysaa xogta haddaan sheego? Ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed baa ogaanaya oo kaa daawanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayagayaa damaanad qaada haddii ay ogaadaan xogta. haddii ay ayaga xogta ogaadaan ay dhexdooda ku sheekaystaan shacabka Soomaaliyeed naftooda ayaa damaanad qaada ilaa waxa laga dhigaysto waa la sheegaa waa lagu sheekaysanaa meel fiiri tusaale xaafadda Ilaal Kaasba Ballaare oo degmada Xodan ka tirsan waxaa laga yaabaa wareysiga in laga dhigaysto caaw laga fiirsado dadka shaah cabay wareysiga in fiirsado haday ku sheekaystaan sheekadooda shabaab aan maqla dadkii la dilaa xogta meel ay tagayso ma jirto hal arin aan jirto marka tan madfaca kaaga jawaaba madfaca xarunta villa Hargeysa ay baarlamaanka Soomaali ay ku shiraan xildhibaano ku sugan ayaa shabaab telefoon kula hadla halkaas u leeyahay halkaas u soo leeyahay halkaas ku leeyahay information kii siinaya maalintaas waxaa loogu talagalay number shabaab ah in hooyo lagu dilo waxaa kaloo ku soo xigtay xalay maqaayad liida ku taal oo 10 xildhibaan oo dhul baxanta ah ay ku afuraayeen Italiyaha ciidamada booliska Soomaaliya in laba qof isqarxinays maqaayad gudaha loo geliyo loogu talagalay mid inuu irid isku qarxiyo midka kalena marka xildhibaanadu soo araraan inuu ka hortago isqarxiyo talihii ciidamada booliiska ee laba qof oo shabaab ka tirsan qarax ku xiran maxaa hal maqaayad iskugu keenay ogaa maskaxda ma shaqaysi kartaa mise weydii kartaa waxa iskugu keenay wada shaqayn waxaa jirta xoog leh oo al-shabaab ay haystaan oo baarlamaanka dhexdiisa ay ka haystaan oo booliiska Soomaaliya dhexdiisa ay ka haystaan nabad sugidda dhexdiisa ay ka haystaan shacabka dhexdiisa ay ka haystaan kuwan xalay meesha ku shaqeeya aad ii sheegaysa dhul baxantay ahaayeen qolo kastaba ahaada taliyaha booliska la joogo ka mid ma yihiin xildhibaanada aad ii sheegayso inay shabaab ka mid yihiin maya kuma jira laakiin askarta booliiska waxaa sheegaysa in meesha xildhibaan ay ku shiraayeen ay fursad ka jirto informationka loo sheegaya aan bixin labaana xildhibaan kale la hadlaa beri shir ma leedihiin ha intay ku leedihiin waxaan ku leenahay hotel elite haye beri hotel elite shir ka jir waa la sheegaa waxba lagu sii diyaarinaa marka 2017-18 February ani Cabdisataara waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay kaambeynka madaxweynaha Soomaali waxaan u kaambeyn gareynayay Saciid Cabdullaahi Dani oo markaas 2017-18 February keenay 18 cod Saciidani musharaxiintu ku jiraa hadda markaas dadka u kaambeyn gareyna ka mid ahaa sanadkan ma aadin xamar kaambeyn madaxweyne ani kama qayb galay yaa ka kaambeyn gareynaysa xildhibaanka aad la hadlaysa oo al-shabaab yahay laakiin way waa maasan tahay aad staro marka ay intaas oo dhan shabaab yihiin baarlamaanka Soomaaliya hawlihiisa caadiga sida uu qabsan karaa haddii ba lagu dhex jiro iyaga xildhibaanada ka mid ah shabaab qolada waxaa 5 sano lasoo dhaafay ka shaqeynaysay hadday fursad waddan ka weyso intay waddanka iskaga tagto ayaa waxaa la isku xirxiray seeramaan iskula joogayaan baarlamaanka ku dhex jiraan ama booliis Soomaaliya ku dhex jiraan madaxweynaha ku dhex jiraan inta magaalada Muqdisho isla joogto oo la isku dhex taray sidee rabaan isku joogayaan
لكن international community especially دولة أمريكان وحال ربا وح ودنك سومالي كالسؤدة إني وحكا قطار وي أبستار أفضل قطار هذا الشيء كل اللي حبت على الشيء يعني الشباب داعش من داعش يسدع الشبابين هو ليش كتير ماذا برا مقيم أو كسر بحوا دي عند دور شغل هذا دور الجولات يكون فرق البيت صدق هذا كله دور الجولات دي كم يجي لا بكون فرق البيت هو أو كم برا وكم يجي متك برا وكم كرامة بيدا هو لا بو بيدا ولا كسر دورتي هل نبرا ولا كسر دورتي سد حدا با صدق ما كون فرق البيت كون فرق البيت هو وين كافرادنا كان أفراد استيت كسر كيدو مرة وين أنا لو ذا قدر سوق محيط أدقكم من الأول تين كلي دخلش أنا أكسوت ناشك لكن أنا كلوا جن سامين وين ما يعلن كروا إنفورميشن أم بوبشين عيا لكن قوة خطرتة حتى أنك بقى إني إسقرحيان قوة قوم فرق البيت كسوة قلوة حتى وأنك بقى يا إني إسقرحيان ده اللي يرى فر بدن أن لجرينين إن قوم فرق البيت لقى صوت دور تمارد dalin yara waya soo doon jir wax ka hooseeyo malaga yaaba staaf ka tirin in kasta xub weyn tahay in madama dalinyaradaasi iyo qayb badan oo dadka koonfur galbeed ama maamulka koonfur galbeed ka jira aad siyaasadda ku kala aragtay duwan tihiin ama qaabka loo soo saaray aad salugsan tahay in adiga laftaada dhinaca uu isticmaalaysaa inaad propaganda ka furto in waxa saaray بجرت بربغانت غارا ان ولدان لي بوليسكا سوماليا تاليهودي جنرال حجار ان حلبانو دول بحانتا اسو كيدا ميل اسكو كيني لبا قفو شباب قرح كو خيرنا ميش اسو دخغلين ما بربغانت غارا مسي انفورميشن ان كل وداغاي وا ما تاس وا وخ عادي ودك سوال ودوغين لكن وحا وحا اسويدين تالي حلوانا هوتيل كشغية أو مخايات كشغية وبيحسن كران شباب وحكتي دسي أي كويران بواهيري كران لكن حلوانا لسوء الدورتي ودولة قبلات كي سوء صاري وورقد دسي أجيب الشباب وشهادة دي مارتي مشرح لمدى قاتي وكارك حلوانا مدى قاتي وانت أسوء كرانجال سوء مري وحرمت في اللي هرقيسة كراستي حلوانا ده إن مرادة العافر يستي بديقول إذا هو شباب حكتها مشرحين تا حلوانا ذا بارلمان كسوماليا وشرحا سفي عن لو ما تففترن تليها سي اي دي ذا ورقاد سي اي دي ذا سين هاي وهو تليفون كا كل هلا ايا مدعوينا دولة قبلات وهو ليه هبل اي سي قدوميا قدق دورشد دولة قبلات كدورشد قبان ايسو مدعوينا تليفون كل هلا وهو ليه ورقاد هبل سي وأدت بدهوين ياش دولة قبلاتين كحرن دت صباح واحد تففترن أو نظيف أو باكراوند كود اللي صو فيري ويرجين بارلمان كان سوماليا وحنوار كا بارلمان كي هو قطر سنة أو سوماليا سومري حتى فيري أنا فافاهين وحنك بحيي تلكي إنجنيري ريسو سدا ورئيسي جي عادي هو أكو دعوت فافاهن وعنك بحيي تلكي إكران تحليل وحان تلفون كل هاد لقالي جهاد أو إكران هو يدعى وحان أشعر قطر أيد قوة جهاد قالي جهاد قطرتي مهليلنا وها هليش قطرتي آمنة محمد حلبان آمن محمد أو إكران قرأوه إيه هنا وقال جعل أيضا لسكو قرحي روب لي رجارة سومالي أو كغيب قلايا برورتيق لو سميوي آمنة محمد أو لو سميه هتل أفريق إم غالد مكتشو رجارة وهو قرأي تلكي إكران تهليل إكي آمنة إن حلقه ee isla fulis kooxda magaceeda ma sheegin laakiin kooxda daaradu waa ku sheegi karaan
kooxdu waa shabaab oo kaashanaysa faadiyasi ciidamadiisa xaram cad iyo gorgor si shaqsiyan ay kaashanayaan wada shaqeynay la leeyihiin al-shabaab asoo aljaziira telefishinka aljaziira joogo shabaab la shaqeynayo hadda taliyuu soo noqday information badan uu wadanka helaa goormay aljaziira markuu shaqeynayo markaasuu maxaakiimta lacag u keenayo sirdoon qadar uu keenayo iyagu ma shabaab bay wada ahaayeen mise cabsi ay ka qabaan amnigooda iyo lafahooda ay u baqayaan ayaa cashuurta u bixinayaan cabsi ay ka qabaan al-shabaab iyagu shaqsiyan inay ka nabadgalaan ilaan dowlad ma jirto oo ka celinay shaqsiga loo dhiibay xildhibaan waa isagu muxuu ahaa gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka soomaaliya ka tirsanaa ma shabaab buu ahaa mise isaguna amnigiisu baqay isagana amnigiisu u baqay shabaab maaha maya laakiin hadda baarlamaankan 11aad shabaabkii rasmiga ahaa ku jira sidee looga nabadgeli karaa marka shabaabka baarlamaanka xildhibaan baarlamaan oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka mida oo golaha shacabka ka tirsan ama aqalka sare ka tirsan oo doodiisii dhiibanayo oo membarkii taagan oo gacantiisii taagayo oo cod iyo xuquuq kule oo mushaarkiisii qaadanaya bil walba dhinaca kalena shabaab saameyn intee le-eg buu keensan karaa saameynta uu keeni karo waxa waaye in uu information ka dhex bixiyo howlaha qaranka socda marka madaxweynaha imaan doona ayaa waxaa laga rabaa wa hadduu ka nabadgalo shirkadan samaysan hadduu ka nabadgalo madaxweynaha imaan doono waa isagaba hadduu nabadgalo lixda bilooda ugu soo horeyso isagaa waxaa laga rabaa in si rasmi ah tirada baarlamaanka soomaaliya shabaab ku jirta inta uu la shiro uu yiraahdo dib u heshiisiin dhanka shabaabaa rabaaye ma ii suurtageli kartiin uu ayagu ku shaqaysto shabaab in lala heshiiyo wax diidaaya ma jiro waa inta heshiiska rabto laakiin inta rabto ilaa washington in amiir loo magacaabo ruwandana amiir la geeyo kuwaas heshiis lama geli karo madaxweynaha imaan doon laakiin shabaab heshiis raba nolol raba raba guri arcudation muqeef ka shidan ku noolaada raba afar naag saddex naag guursada raba lacag raba ayaa jiro sababta ay baarlamaanka usoo galeen waxaa waaye lacagay rabaan xukunay rabaan dowladnimay rabaan kuwa ay ka soo tageenna lacagay aruursanayaan nimankan inay dhaqaalo fara badan ay helaan waxaa sabab u ah farmaajo faadiyasi laakiin madaxweynaha imaan doona shaqa u taal waxaan kaloo kuu raacinaa nuurow sababto hadda ani kambeynka u tegi waay mataqaanaa oaan madaxweyne ugu kambeyn garan waay walow niyadeedi ay jeceshahay siciidana inuu madaxweynaha soomaaliya noqdo haddana kambeyn ma aadin ani shabaabka baarlamaanka ku jira anoo madaxweyne dhisaa inay arkaan adiida aan cod weydiisto maya waxay arkayaan anoo dad cod weydiisanaya ama dadkay ku dhex jiraan ishayna isku dhece tuug ma aragtay aniga ma arkin sheeko la yidhahdaa jirta tuug ma aragtay aniga ma arkin inaas aragnaa diidaya kuwa wax dilo bustoolad wax ku dila hataa iskuma xirna
كان بستولة دكانه إيه كان واحد دلة إيه كان قف كل دلة يسوى شيء له أسكو محرن كون مركز محرن أسكو محرن ها اسمه يقانا وحالك يا بعد حضور إني استجوسان يعني إيه حضور إني استفتفانا أدبل ما سنتاي ما سنتاي مرك اللي يجي بعدين يحب حيان وكان حلبان شراب سوى تريبا كمان كوجرة إنه حب حيان شراب سي مرك اللي يجي بعده كسب الشو يعني حلبان بدن وكان في هدف كذا دعيان ما أصور قالك طبعا سلام حلبان بدن وحكة دعيان كران إن النفط إلى عشان مشار قاضي هوا كبحيان أي كبحيان أو يران حلوان هذا وحي وسهل يعني إني نبت كلام من سدح بقول الدولار هذا يسمى كبد نبى وكبد دون ده سدح كوني تضو بقول وشام بقول يتجد دون ده حلوان كوه هرايو سدح كوني لو بقول الدولار لكن إلى على العكم ربطه ما لها أو رقيس كعشها العقد يرلو عبايو سكتجايا بكارو اسكتغايا سدح دكوني لو بقول وي انفعيسا شان بقول هدو كبخي معناها ان امن نيجي ما هي وا بابور اسك قادنايا فلانات دعميره وقادنايا داقد دجسنايا هدو رموز اسك شدنا واسك سوانا مرايدي او دكسن قف شعب اسكي قف شعب اسكي يا كان فديق بارلمان كان واتغا ادور صدا وي هاف ستار ما سوكو بينا مكان ايغلو أرنتا آمنة الله من حريستو خرائي ورئيس أبي حسنات كشكت يا آمنة والدري دونا ها وضم بين والدري يس حكتها محاد نقلو ذلك السيد كله قلتي إن آمنة للدري آمنة آمنة نينكي أيضا صاحبك لأهد ومشرح أو أحا أياب الله ومر دلك بدبادي نينكا مقعي سوحالي حسن شيخ محمود مرنا وحالو ويرري هوتيل مائده مرنا وحالو ويرري ميرنايو حافظ لينا دغمد كارن كوتال مركزتو سو بحست امنا فهد ياسين فرماجو خطري واحد حتى وهي احد قف امنا سو قرحناي انو سن مدهوينها قبيل نقن وسن مريحان نقن وافعنا لهيد سيدي حالي لابد قف حلوان دول بحنتها شرعي وسعيدني صوص عرتي لو احجلي مقايد آمنة لو جي قف اسكو قرحناي واتن آمنة لي واسكو لفت آمنة دل كيدي ولا فوزي إلا دور شذا هل معلن كده منتهي سوماليا وحن أبقى يا محمد حسين روبلي إلا هل معلن كده منتهي أما ساعات كده منتهي أم فرماج بلا سومالي جو وحن أبقى يا محمد حسين روبلي دتك وي دايل سدان هو لا صوت مركز تو بيديها وحن كأركا فيسبوك جد تويتر تعسيو الله ونهريست إنا لله وإنا إليه راجعون قفي عن وأهل الله قف كفي عن قف كدلاي لما يقان ميا مركز تعزيم حاوتنا وين اوغانا تدك واحد دلاي وي استاذ طيب مركله واحد ان داودي ادي كو كدواجنيا الا فرح ما يجي قدا سوالدا دوري حرك اما دوله السوم سامين ويش حب تاسي محل قالوا ذلك كرتا سيد سكو قتين فرح مين لغو سمي يدورك سوالي فرح مين لغو مسمي أيها ذاتك فرح مين كو عن كهر لقب ده سوالي ذا نماء قب ده فرح مين لغو سمي ما جرتو قب ده فهد سمي أو ثمان إستديت قب ده ذاتك فرح مين ساس إنن كو سحر بعورت قب ده سوالي ذا نبي بعتد مقارسي سنو وقص الشرح هيا فهد مركو نيس الجو قبله حفيز كيس كتر سنانا وهو كويري
dardabaxa siyaasiyiinta naga aragtida duban muuqaalo anshax xumo kasoo duuba. Kuwii qaranka u shaqeynaya xafiiska iska tirsanaa saraakiishi ahaana oo ikraan ka mid ahayna xogtii ay haysay wuu u dilay. Horta gabdhaha la isticmaalay waa 18 gabdhood. Howlaha sirdoonkana waxaa fiican in sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Sirdoonka haddii si fiican shaqadiisa aad u qabato, adaaba kheyr ka helayo, dad la dhibaateynayo haddaa ku badbaadiso informationkaagi kheyra ka helaysaa. Fiiri gabdhaha waxaa la yidhi baxa, waa la tilmaamaya hebel naga aragtida duban u taga, muuqaal ka soo duuba, hebel soo shukaansada, hebel video callka waca. Qof aadan adiga aadanba aqaanina video callkaasoo wacay suu kuu soo qoraya abow ma aane. Gabdhaha soomaalida dhan saas ma ah. Kuwa abow ma aana leh waa kuwa Fahad Yaasin dadka usoo diray. Ayagoo tiro badan abow ma aanayaa leh ee isoo wacalali say ku ogaadeen inaan macaanahay in kale say ku ogaadeen dardaradooda barfiili ma marwadeyda wax badanaan fiiriyey waa baaray dad fara badan oo siyaasiyiina oo aamusan oo farmaajo booyase siyaasadeed u ah oo ilaa daqiiqada farmaajo jooga farmaajo u shaqeynaayo oo abuse garaysanaa jir waa abuse garaysan yihiin dadka. Haddaa shaqo socoto wixii hore iska dhaaf. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga keenay waxaa la isugu keenay Hotel Durbin, Hotel Afrik iyo Hotel Swael. Qolala la dejiyey, balaayaa lagu sii yaacay, balaayaa lagu sii yaacay, kaamirooyina loo xirtay, habeen kasto waa lala fadhiyaa. Iridda markuu kasoo baa nabad soomaa aboowe aa laga dabaleeyey. Gabdhihiina isa ka tirsanaa aqaadum waa u adeegay mudan xildhibaan kaabo aa laga dabaleeyey kuwii Koonfur Galbeed kasoo baxay. Macnaheedu waxa waaye abuse garayntii aa dadkii weyweynaa ka soo dhammaatay kuwa yaryaraa hadda soo baxay ordunka ahaa hawshooda dhexda loogu jira. Qof xildhibaan soo noqday caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho meel uu seexda kama heli karo miya? Maxaa hotel loo dejina? Hotel goob riski ah. Swael Hotel iyo Durbin Hotel Afrik way ka buuxaan. Caawa haddii Al-Shabaab galaan 30 xildhibaan ku dhimanay. Mise shabaabka loo fududeyna meel jumla ah ay xildhibaan ku dilaan. Ani saasay ila tahay. Waa fikiray waxaan soo saaray shabaabka in loo fududeynayo howlgal weyn oo qasaare geysanaya inay geystaan. Sababtu waxa waaye 10 halay isla afuraysaa halay badbaaday. 10 isla afurayso. 30 hotel degan gabar hal hotel degan. Waa dhibaato. Waxaa kaloo Nuur aan ku sheegayaa gabdhaha xafiisada jooga kuwa Fahad adeegsanaya inay iska tirsan aanan ahayn oo dhibana jiro. Gabar kasto xafiis dowladeed ka shaqeysa, gabar kasto xafiis dowladeed ka shaqeyso, hay-ad UN ka tirsan oo la yiraahdo WFP magaalada Muqdisho waxay ka bixisaa shaqo la yiraahdo cunto shaqo ku bedelasho, cunto shaqo ku bedelasho ay ka bixisaa WFP hay-ad la yiraahdo. Cunto ay siinay shaqaalaha oo dhulka xaaqa, raashinay siinay dhulkiina xaaqday leedahay. Gabdhaha xafiisada jooga mushaarka waa la siiyaa. Gabdhaha xafiisada dowladda jooga, xafiiska ra-iisaraha ahaado, xafiiska madaxweynaha ahaado, xafiisyada golaha wasiirada ha ahaadaan, xafiis gobolka banaadir ha ahaado, gabar xafiis joogta
oo si xornimo ah oo muwaadinimo ah oo Soomaalinimo ah shaqadu ku haysato ma jirto ama qodob saraa lagu qaba ama ayadoo la qabin aa sharci darro lagu la xasaaba laakiin waxas markay sida haday sida u jirto aad u sheegayso mi wareysan laha nuur hooya dhashay waxaa laga yaabaa shaatiga nuur xiran in gabar haaskiisa ay soo dhaqday haddiisan gabar jiri lahayn nuuro dharka gashantahay ma soo gashan lahayn dadka mas-uuliyiinta ah xafiisyada jooga marka xil loo dhiibo shaqsiyadii caadiga ahayd way ka baxaan waxay galaan hawo kaley galaan saaxiibkiisa qofka telefoonka ma qabanayo deriskiisa qaraabadiisa ma ixtiraamayo haddii ixtiraam iyo walaaltinimo iyo wanaag shaqada gabdhaha loo siin lahaa sooma fiicnaan lahayn waxaa lagu leeyahay sekretaridaydi xogheyntaydi baa lagu leeyahay xog hayntaydi ereyga la yiraa af soomaaliga haddaa maqasho xog haynteeda haddaa maqasho xog oo dhan ay haysaa laakiin xog hayntu waa xil caadi ho la magacaabo stii caadiga ahayd aan isla naqaanay sistamka dowladda soomaaliya kama jirto oo adduunyada laga yaqaan xogtii laga yimay xog kale haysaa xog kale haysaa xog hayntaydii aa la yiraahdaa waa ka gudbaynaa wanaag baan rajaynayna gabdhaha soomaaliyeed iyo inay xuquuqdooda si cadaalad ku helaan waayo ugu dambeyn cabdistaarow inkastooad ii sheegtay inaad ma saciid cabdullaahi deni aad la jaal tahay ama aad haddii aad cid usoo kaambaygaran lahay isaga usoo kaambaygaranaaad jeceshaa inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya rag badan baa issoo sharaxay sanadkan madaxweyne farmaaja oo inkastoo la shaacinin la toonsan yahay inuu sharax yahay marka habdhaqanka jira la fiiriyo labadii madaxweynuhu sida ku horreeyay labadooda sharaxiyay ra-iisul wasaarihii hore waraysigeen waxaan ku bilaawnay sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo iyo al-shabaab marxalada ay soo kal mareen somaan nambar kow inuusan tuug ahayn saciid damaanad waa loo hayaa asigaa inta ku hor keeno waxaa weydii kartaa waxyaabaha adiga a kaa guuxay kow inuusan tuug ahayn qof ganacsada ah xoolo xalaala soo shaqaystay wata familkiisa aan baahneyn wa oo ka nabadgalaay xoolaha qaranka labo dad oo khibrad leh oo waxyaabaha la kari waayey hal u heli kara inuu aruuriyo aa ku jirto musharixiinta qaar oo saaxiibaday ah ma rabo inaan ku tarax tago soomaaliya waxay ka raadinayaan qadi iyo quraacyo casho iyo mustaqbalka in waxyaaba ay retayar ku galaan inay helaan qofka hadduu duqoobo waaba dhimanaya qof duqoobay oo lacag meel dhiganayo lacagtu waxay anficaysaa qof dhalinyara wax aan marka aan retayar galo isticmaalo aan meel dhiganayo ku leeyihin musharixiinta kale waa ku sii fasiraya lacagaha hadda kaambeynka lagu galaayo waxaa ka mid ah
لعقتي كوفيد 19 لوغو تلاقلي إن دات كلو داوي حسا على غير أكون كشبت كان بينو قوتا كوفيد 19 أدر كحون الدنيا سوى مرمي أجلو كوان وحي كوفيد 19 دات كلو داوي لانين كمان تكون بين غرينات وحاكو سوهاري فرماج إنو مشرحية فرماج مشرح كلمة وحوروا هادو واركو إنو سانسيق هلين إنو حنان حالي ودمي إساقو شواب لكاشنا مشرحين واسيق كرسي مدحينا كقادنا وقطرتو أركو كل سفي عن أفير حس الشيخ لو مروير سعيداني مركو حمر زوغالي وزير كأريبات دبوت سومالي أدري قال كايو وحوير ماشي كسو فرفر مدحوين كحيين كل عاك أدري أحمد كراش وحوير سعيداني كهر إماو هدان عبتقي قطع فرماج واحد بضنو حالينا يا مشارح كليم معه مركزا إنا أولا سؤالة لغاربا وحاكا لو قوسو هاري غانا ستدا سوماليا جوكتا أنا أوك إني سنوح بكا هالي سنين وإي تجارين ليهين لعك هستان نبت كليين أي هستان نبت كليين آن كادلا نبت كليين لغادان آيوا نبت كليين وي غطان وحيكا غطان دولد فدرالكا waxay ka gataan daacish waxay ka gataan al shabaab waxay ka gataan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo isbaarooyin dhigta nabadgelyada aan sheegay ganacsatada haysta waa nabadgelyo lacagtooda ku gateen ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan milkiila shirkadda Hormuud Sheikh Ahmed Nuur Jimcaale hadaan dhinac raacin waxaan leeyahay businesskaagi ganacsigaagi ma nabadgelayo go'aan qaado ama adi sharax ama musharaxiin qaar taageer dadka oo daraasay soo soo taageer kaadaba sheeg oo ku jira siyaasad ayay ha oo ku jira markii la guuleysto madaxweynaha oo guuleysto ay shirkada Hormuud hadiyo u geysaa 5 milyan oo dollar la ararta qofkii guuleystay ku amarta ee waxa la guusha ha sugin ee guush aad dhalay guush wax lagu dhalinayo way ogihiin ganacsatada Soomaaliyeed wadankan hadduu xaalad bixiya afar anshuur la bixiya mid dawladda Soomaaliya la siiya mid taasha la siiya mid al shabaab la siiya mid qof kasto qasato oo dadka hantada la iska siiya way hay aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Abdistar Ahmed Abdistar Hassan Ali oo ku mahadcelinaya xogo badan oo runtii aan la wadaagtay ugu dambeyntii maxaad u leh kelmadda ugu dambeysa kelmadda ugu dambeysa aan dhihi lahaa waxa kamid ah ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya joogay 23 sano la soo dhaafay lawati saddex sano yaa dhihin oo lawati saddexda kun ka kooban waxa dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa way ogihiin waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa hagaadanina rasaastiini raashinka la idin keeno hagaadanina ama sam dhexdeeda musuqmaasuqa ka jira waxay muhiim noogu tahay waxa ama sam isticmaalayso waa wax jamhuuriyadda Soomaaliya ku qormay haddii la beeqaamiyo la dhaqaaleeyo howlgalkii iyo qorshihii loo socday ayaa laga guul gaaraya laakiin rasaas iyo hub ay ayiga leeyihiin meel kale hadduu galo ya farmaajo ay ka gataan waxaa lagu weeraraya xasan sheekh maxamuud rasaasta lagu weeraray oo miranaya lagu weeraray ninkan hadda la isku haystaa gata ambaasador madeera xasan sheekh maxamuud miranaayo rasaasta lagu weeraray amisoma laga soo qaaday amisoma farmaajo firi rasaas ku siinay
way dhorsan tahay waa ogaa ambassador madeeran waa laga bedelaya hoggaan usoo imaana sideed ha u dhorsanaataan leen waxba kama halaysna hal qof ha halaysan bis aad iyo aad maasan tahay dawadayaal waxa uu ahaa Cabdisattaar Xasan Cali waa nin dhalinyaro oo aqoonyahana horey uga soo shaqeeyay safaaradda Soomaaliya ku soo barbaaray degmada Dayneere ee magaalada Muqdisho siyaasadda iyo amniga ba wax badan oo ka mid ah ka faallooda waxa uu ku sugan yahay ama uu degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waa ku mahadcelinayaa mudane Cabdisattaar kulankeenii ugu dambeeyayna ma noqon doono insha Allah xoga badan oo dambena waa wadaagi doona ku mahadcelinayaa insha Allah intaasaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo oo aabahda SSTV iyo Cabdisattaar ku dhaafay Ramadaan Kariim.